maxaan sameeyey? Beeshi baa daaran doole ee gobta ahayd baan eegay, yar ammaan. Naag aan kula cabta oo ina farmaajo la yiraahdo oo wax dhalay aanan aqoonin oo daalimad ah oo faajirad ah oo ay ah oo weligay anigu aan difaaci jirin oo aan ku dhashaqayn jiray haddii ay kudmahay ayada iyo madaxweynaha Soomaaliya aan dhihi jiray war gabadha walaashaa ka warhay war leeshi mareexaan dhan aan ka difaaci jiray yaa wax iyo qorqortay habar waaran oo aan kulada ku qubaysato oo Canada joogta baa aniga afka ila soo gashay haddii ay kudmahay ninka kan daalimka oo meel uu ku qortay ninkaan baa hogaaday buu nacab yahay kan buu nacab yahay mareexaan buu habar kasto oo waarata oo aan kulada cabta aray waarata haddii ay kudmahay fidnana ayada abuurtay iyo waxa kan xaaraanta iyo waxa nin xasar caadi leeyahay wada mujrimiinta ayaa abuuray walaal yahay dilay kidmay waxa dhacday markii ninkii la dilay yaa waxa amaanay beeshi baa daaran doole life baan galay dib baad u raaci kartaan si aan dadka muslimiinta u heshiisiyo xayada dabca sar baan kasoo bilaabay meesha waxaan soo maray dilay kidmay doqon ma waayay wadada uu soo maray beed meeshii hubka ay ku arursanayeen baa daaran doole oo aniga ay yani ay misayna baa daaran doole yani ninkii la dilay aan isagno